waxaa dhici karta inay la leeyahay doorashaaba socotee maxay tahay xisbiyada la diiwaan gelinaa, laakiin waxaa waaye inaan ogaano isna barno. Inta badanna way og tahay shaqadan inay weligeed soconayso, institutionka inuu institution taagan yahay oo jira oo weligiis howl xisbi wadaayo inta muxuu ahaa uu qaranka jiro oo nidaamka demuqraadiyadda aan ku shaqaynayno. Inta ijtimaaqan haddii inta military yimaado wax dhan la laalo, markaas waa micno kaleeto. Laakiin inta aan niri waxaan nahay jamhuuriyadda demuqraadiga ah oo federaalka ah, way soconay arintan weyna jira, waana wax taagan oo weligiis jiraayo. Ama doorashaha la aado ama yaan la aadin, waxay ka mid tahay howl maalmeedka institutionkan hay-addan dhisan ay ka mid tahay. Guddiga waxaa la aasaasay, waxaa lagu aasaasay sharciga law number 4 oo 2 April 2015 soo baxay. Dastuurkan wuxuu ku waajibinayaa inuu abaabulo, diyaariyo, uu qabto doorashooyin qof iyo cod ah iyo afti qaran. Waa hay-ad dastuuri ah oo qaranku u xilsaaray qabashada doorashooyinka dalka. Waa markaa fiirisid qodobka 111-ga ee dastuurka ku meelgaarka ah. Guddiga markii la aasaasay wuxuu hore ka bilaabay inuu sameeyo qorshe istaraatiijiyadeed oo ka kooban 7 yool oo ay ku qeexan yihiin dhammaan howlaha uu qabanayo si dalka looga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Howlaha badan oo la qorsheeyay in muddo 5 sano ah lagu qabto oo intooda badan lagu guuleystay hirgelintooda waxaa ka mid ah: qodobkan aan kor ku xusay oo ka mid ahaana 7 yool ee istaraatiijiyadu qeexday, isla markaasna ka turjumaya dastuurka qaranka, qodobadiisa 16-aad iyo 22-aad, wuxuuna soo qaatay inaan idinla wadaagno qaabka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka xafiiska u diiwaangeliyo una meel mariyo shaqada diiwaangelinta xisbiyada. Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeegyada xawiiladaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofkaadu direyso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah 3 lacag dirasho ee kugu horreeya adeega WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3FREE.